السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي بعض الصحافة إيو دمان شعب الصومالية وحن ربعينا وربحين كبهيو ماشوا ومرايو شركي نبض إيو هبيو معلمي الله صورنا في صدح الله باتنكي أفر الله باتنكي يشد الله باتنكي جولاي وحن سوغاري وفود بلارن أو ككله يمد مقدشو يا قال كعيو يا عذادو انتبه ان صعد كأي وفود سو دبتشو جيهين أو أضيع رقميديو يا قويهنو أي نسو جارين وهي آد أي أسي هرم مريسي إن شركو هراء الصعدة إن وها الصعدة إن أي حجرات وكدودان نوع يا هبكة dibuheshii siineed iyo dhacdooyinka waqtiga laga bilaabayo la rabo in laga heshiiyo iyo u diyaar garowga shirka guud ee wada jirka beesha waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanaya fursadan inaan faahfaahin ka bixiyo arin markasta laga hadlo oo la yiraahdo shirka hobiyo iyo shirka laga abaabulayo gobolka galgaduud caasimadiisa galmudug ee dhuusamareeb saameynta iskuuleeyihiin iyo xaaladdu ayaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto dhowr kelmo horta marka uu horeeyay waxaan bogaadinaynaa hawsha uu ra'iisul wasaaruhu ka wado galmudug waxaan u rajaynaynaa inay noqoto mid horumar u keenta deegaamada galmudug dhamaantood guddiga la magacaabay dib u heshiisiinta guud loo magacaabay galmudugna waxaan arkaynaa in ay yihiin xubno aqoon yahanno iyo isugu jira dad taariikh wanaagsan ku leh deegaanka laguna yaqaano waxaan doonaynaa halka inaan ka cadeyno in shirka hobiyo uu yahay shirka dhashay natiijo shaqo dheer oo soo socotay in ka badan sanad iyo laba bilood ayna beelaha ku shiraya hobiyo ku ballameen inay ku xallistaan arrimaha u gaarka ah kuna mideeyaan fikirkooda wanaagsan si ay midnimadaasi aas-aas ugu noqoto heshiis deegaan iyo mid Soomaaliyeed intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay ogaal iyo sharaxaad ka haysataa shirka hobiyo oo looga warbixiyay ujeedooyinkiisa iyo sida uu u abaabulan yahay uusanna arrimo siyaasadeed iyo arrimo ka fog midnimada bahweynta ku shareysa halkaas uusan la kulahayn guddiga dib u heshiisiinta ee la magacaabayna waxaan xubnihiisa qaar ka mid ah uga warbixinay shirka hobiyo iyo ujeedooyinka dhaqameed ee loo qabtay sidoo kale beesha caalamka waxay shirka hobiyo ka heleen qoraal aan u dirnay oo lagu sharaxay qodobada shirkan looga hadlayo dhammaantiis iyo dib u heshiisiinta galmudug sida uu u anfacayo ma jirto sabab dhaqaale iyo waqti loogu lumiyo shirweyne dadkii ka qaybgeli lahaa ay gogol kale ay fadhiyaan waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada ay arrimahani ay quseeyaan nala gartaan oo aan ka wada shaqeyno guulka gaarista shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaamada galmudug waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan dhinacyadu ay naga aqbali doonaan la isuguna imaan doono shirka hobiyo si markii uu miro dhalo loogu gudbo wejiga labaad ee 12-ka beelood dhammaanna loo dhisto maamul loo dhan yahay oo galmudug u horseeda deganaan iyo xasiloonaan dadka Soomaaliyeedna u horseeda dowlad iyo nidaam taam ah oo ay